onti wacan oo wanaagsan daawad iyo halkuna soo dhowaada warka habeenay haygameidiya qodobada caw waan idin hayna waxaa ugu doorroon madax sare kana tirsan somaalilan oo ku biiray buntlan kadibna eedan u jeediye madaxwayne muuse biixi golaha wasiiradda somaalilan oo haatan kulan deg deg ah ku leh magaalada hargeysa madaxweyne madooba oo digniin culus u diray madaxda maamulka iyo siyaasiyiinta saraaria xidig ae kula sugan kismaayo somalilan iyo buntland oo laga faa'iidaystay iyo deegaan ay isku hayeen labada maamul oo qolo kale ay la wareegeen عبد القاسم صلاة مدحوني هوري الصومالي يو وير افكا كويت كو الشيخ شريف حسن الشيخ محمود لا نصفت مدحونا فرماجو دولة الكويت او ودما عرفت او دكتيني فرق يا صوماليا مدحونك حوغين كو جبلان او ساندي ووتيك كوغا يسوغون ولي كو كما قالت عيل واقع قبل كاكادو اخبارات كد بدو ورك هاذيني هاك ميديا تقودا هون دون تان وحا كم من نقونيا داد بدن او كل انت كونغو يا دولة يو كي او لوكو ايدا hadii aad nagu cusub tahay sabscribda youtub janalkan hagga mediya si aan kuugu <laughs> soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee soomaalidai caalamkiintiisa kale hagaag markaana warkii habeenay hagga meediya oo fidsan waxaan ku bilaabayaa puntland iyo somalilan mas-uulkii ugu sareeyey ee kasoo goosta maamul isla markaasina ku biira maamul kale ayaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray maamul goboleedka puntland kadib markii xerlaalihii maxkamadd sare ee ciidamada maamulka somalilan gaashaanla dhexe saalax faarax raage maanta warbaahintuu kula hadlay magaalada garowe isagoo sheegay inuu isaga taga xilkii uu ku hayay maamulkaasi uuna ku biiray ciidamada daraawiishta dowla gooleedka soomaaliyeed ee puntland gaashan la dhexe sahal ayaa sababta uga soo baxay somalilan ku sheegay cadaalad darra ka dhex jirta hay-adaha maamulka goon iskutaagga ee somalilan waxa uu sheegay in madaxweyne muuse biixi kolkii horeba isagoo ku qanacsaneen inuu xil u magacaabo maadaama uu sheegay in iyagu aysan ahayn dad xaqiiqda ku dhow oo hayin raaca iska a islamarkaasina mala awaal ku dhegan xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee ciidamada somalilan gaashaan la dhexe sahal faalax rooble ayaa munaasabad madaxweyne deni wuxuu ugu sameeyey oo lagu soo dhoweynayo magaalada garow waxaana sidaasi ay ku cad in puntland ay guul weyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto somalilan kadib markii xeerlaaliya ama mas-uul kii ugu sareeyey inta maamuladaas ay mas-uuliyiin u kala goosanayeen usoo goostay dhanka puntland dhinaca kalama jira ilaahii haatan wax hadaloo ka soo baxay somalilan gaar ahaan saraakiisheeda oo ay soo saareen arrinta la xiriirto xeerlaalyaha maxkamad sare ee usoo goostay dhanka puntland maahan sargaalkii ugu horreeyay ee ka soo baxay laakiin maqaam sare ayuu leeyahay midkan kusoo goostay somalilan ee soo aaday dhanka puntland labada maamul ee dariska ayaa waxaa ka dhexey xiisa sal ku hayso maamulada deegaana ka tirsan gobollada sool i sanaag ee waqooyiga soomaaliya laakiin wararka haatan naga soo gaaraya magaalada hargeysa waxay sheegayaan in kulan deg dega ay leyihiin golaha wasiirada maamulkaas kalfadhiga golaha wasiirada ayaa maanta waxaa shir guddoominaya madaxweyneha sumalilam muuse bixii cabdi waxaana si rasmi a loo ansixinayaa doorka ay ka qaadanayaan sidii loo difaaci laha deegaanadooda oo uu sheegay in puntland iyo dowladda madaxweyne farmaajo ay weerar ku soo qaadeen sidoo kale kulankan ayaa si deg dega waxaa lagu aansixinaya oo lagu meel marinayaa miisaaniyad loo kordhinayo ciidamada miisaaniyad sannadeedka labaatan labaatan ayaa golaha lahor keenay sidoo kale waxaa laga doodayaa mas-uul ka tirsan maamulka oo u goosta dhanka puntland meelaha loodaresay waxaa ugu waaweyn qaabka looga hortegay in mas-uuliyiin horal ay ku biraan puntland islamarkaasina taas caqabad ay ku tahay maamulkooda مدحونا مملكة جوبا أحمد محمد سلام أحمد مدوبي يا كلن جارة ولقعة مدحلا سريعة مملكة مركز لجرة بيسقو أو همدحونا حبناها كلاء ماملك يا وحي أودي دجنينا إن كل كلها ملمان سياسة ذلك أو يجلس لان دولة فدرالك الشمالي يا حبنا معارضك أما سياسي أنت سرار يحيد يا كسر كان أحمد مدوبي يا أوش يا مدحلا إن شقده ذو أي سنين سياسة لكن تكالنا كقطان سيد أذا جيدا sidoo kale madaxweyneha ayaa warbixin wuxuu ka dhegeystay dhammaan madaxda sare ee maamulka waxaana dignin u diray shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee maamulka uu sheegay in maalmihii dambe ay soo baxayeen mas-uuliyiin ka tirsan jubbaland oo u gafaya hanaanka maamule isagu u hogaamiyey islamarkaasina taageeraya dowladda federaalk ee soomaaliya madaxweyne madoba ayaa intaa ku daray inay muhiimad tahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa xubnaha jubbaland ee ku sugan kismaayo si hoos loogu dhigo dhibaatooyinka uu sheegay in maamulkooda kasoo wajahayo dowladda federaalk e soomaaliya ugu <mucho> dambeen wuxuu caalarka ku dhuftay in wax aan laga qaban karin dhibaatooyinka eewad dowladda laakiin loo baahan yahay in la is dhaga tiro oo laga soo horjeesto waxa uu digay siyaasiyiinta seeraar iyo xidhig waxaana uu sheegay in, in marnabo ma laga aqbali doonin inay awaabul dagaal iyo arrimo amnigii ka hor imaanayay ka sameeyaan deegaana maamulkaas gadhahan magaalada kismaayo degniinta axmedoobe ayaa ku soo aadeysay iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowladda federaalk e soomaaliya kaas oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ولي وراك يجيب لان اياهم كوبي جناي كحوين كوبات يا مدحوين يا مدوبي محمود سيد ايضا ayaa maanta sidoo kale waxaa loo diiday deegaano kale oo horle inuu tago waxaana lagu soo waramaya in weli inuu ku xayiran yahay magaalada celwaaq duleedkeeda halkaas oo la sheegay in wixii zaanad ah oo haddii haleed hub lacag iyo cuntoba ay ka go'een isla markaasina ay dhibaata ku tahay in celwaaq dhanka aado kenya ay ka doontaan haatana ay wajahayaan xaalad daran degmooyinka baled xaawaluuq iyo dolow iyo celwaaq ayaa hore waxaa looga diiday inuu tago maxamuud sayid aadan oo deegaanahan kasoo jeeda gobolka gadow oo maamulka jubbaland hore deegaanadaas uu kaga arimin jiray laakiin dowladda federaalka ee soomaaliya ay la wareegto oo kaashanaysa ciidamada ethoobiya maxamuud sayid aaden ayaa sida wararku sheegaya wuxuu doonayaa inuu xaaliyo qalalaaso dhanka maamulka oo ka jira magaalooyinkaas kadib markii la xiray guddoomiyaashii jubbaland uga ariminaya deegaanadaas si kastaba ciidamada halkaasi ku sugan badankood dowladda soomaaliya ayay ku biireen waxaana ay diideen in madaxweyne ku-xugeynka jubbaland maxamuud sayid aadan oo gudaha usoo galo magaalada baledxaawo luuq dolow iyo ceel waaq oo haatan duleedkooda kusugan yahay dowladda federaalka soomaaliya ayaa hore ushirdoceedyo ula yeelatay gudoomiyyaasha degmooyinka luuq dolow iyo baled xaawo kadibna waxaa la shegay in shirwatashi ay u aadeen magaalo ku taala dalka ethoobiya halkaasoo lagu xiray shirka khamiislaha iyo golaha wasiirada ee dhowaan dhacay ee ka dhacay magaalada kismaayo ayaa waxaa lagu sheegan gudoomiyyaashasilisla markaasna madaxweine ku-xogeynka uu dacwad kaga gudbiyey jemes swen dowladda federaalka soomaaliya e ciidamada ethoobia saraakiil ka socota dowldda federaalk soomaaliya oo maalmaha ka hor taga baled xaawe ayaa gelinkii dambe ee shala ku dhawaaq inay soo gabagabeeyeen waajibaadka koowaad ee diiwaangelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee halkaasi ay ku qorayeen sidoo kale waxaa halkaasi ku aeda maxweynaha jubbaland madaxweyne madobe uu gebiyahaan awoodi uu ku lahaa gobolka gaar ahaan gado uu waayey wararka naga soo gaaraya gobolka sanaag waxay sheegayaan in degmo hoos tagta deegaan caan ah oo in muddo ay isku hayeen somalilan iyo puntland gacantooda laga maraqsaday oo laga faa'ideystay isla markaasina al-shabaab ayla wareegeen wararka naga soo gaaraya gobolka sanaag ayaa kusoo waramaya in dagaalyana ka tirsan al-shabaab hubeysan ay gudaha u galeen degaanka gacan maroodi oo hoostaga degmada ub ee gobolkaasi wararku waxa sheega in guudahaan alshabaab ala wareegeen gacankuhayna deegaana kusugnaayeen maleeshiyad degaank oo mardgbsidooalsheg warbaingudadagaalamayaashi al-habaab ay aaqyo cusub ka bilaabeen halkaas na jiraan indeegmada b ooqiyaaskonton kilometr ka xigto eergaa aha alshabaab ay gaaheen deegaanka gacan maroodi kana yimaadeen dhanka buuraha caalmadow ee puntland xaaladda ayaa haatana mid kacsan iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaas maadaama gobolka laga dareemay ee dhaqaaqyo ciidan deegaanadaas waxa isku hayay puntland iyo somalilan haatana al-shabaab ayaa ku soo biiray madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan oo la hadlayey idaacadda kulmiye ee muqdisho ayaa waxauu ka hadlay sida u arko hadalkii sheikh shariif uu ku sheegay in dowladda laga saarayo xamar cabdiqaasim salaad ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu ahaa mid laga habboona hadalkaas ma qumano madaxweyne horan inuu sidaas u hadlo ma haboona haddii qalad dowladdu gasho dalku wuxuu leeyahay baarlaman oo labo golo ah aqalka sagai golaha shacabka ayaana arrintaasi wax ka qabanayo iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dawladda ma fiicno in madaxweyne hore uu dawladda u dhaarto oo uu yidhaahdo sidaa sidaas baan yeelaynaa mana haboono ayuu yidhi cabdiqaasim salaad madaxweynihii hore ee soomaaliya mar uu ka hadlayey dalka doorashada ka dhici karta waqhtigeeda loo asteeyey ayuu sheegay inuu aad u rajeynayo in dalka doorashad ay ka dhacdo madaxdii hore u soo maray dalka dadaal bay galeen waxaan u malaynayaa in doorasho inay dalkan ka dhici karto laakiin waa in laga sugaa madaxda ayuu yidhi cabdikaasin mar wax laga weydiiyey xukuumadda in baarlamanku gacantay ku dhigtay sidoo kale ay caburin ku hayso ayuu cabdikaasin wuxuu ku jawaabay xukuumadda ayaa baarlamanka gacanta ku dhigtay hadal quman ma ahan boqolaal qof oo soomaali iyo ummaddan u shaqeeyo kitaabna gacanta geliye inay qolo gaara u shaqeeyaan wax la sheego iyo wax lagu hadlo ma ahan ayuu yidhi cabdikaasin la taliyo sare oo ka tirsan dowladda kuwet ayaa si aada wuxuu kaga hadlay xaalada soomaaliya gaar ahaan horumarka ay samaysay isagoo ugu baaqay dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay muujiyaan midnimo wax welibo ay ku mutaysan karaan wadahadal mofid al ahmed oo la ah la taliyaha wafdiga kuweyt ee golaha ammaankae qaraamada midoobe ayaa sheegay in guulo wax ka oolah ay ka gaarta soomaaliya islamarkaasina loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooga leh ee haatan socdo

weerar looga sheekisan yahay inay ka dambeeyeen dagaal yahanada falaagada ee kusugan gudaha kongo ayaa waxaa ugu yaraan ku dhintay shan iyo tban ruux weerarkan oo ka dhacay bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ayaa mas-uuliyadiisu waxaa sheegtay inay ka mid ahaayeen weeraradii ugu xumaaya dalkaasi ka dhaca kooxda fallaagada ah ciidamada jamhuuriyadda congo ayaa bilihii hore bilaabay ololo ay kula dagaalamayaan fallaagadan iyagoo taageera ka helaya ciidamada nabid aalenta qaramada midoobe ugu dambeyna dowlada u k iyo xooga hubeysan ayaa lagu eedeeyay inay qariyaan ama dembiyo dagaal ay ka geystaan gudaha